kulan ballaaran oo ay yeesheen waxgaradka culimowdiinka uqaasha dhallinyarada qurba joogta aqoonyahanka iyo hoyooyinka beesha jaarse ee deegaanka soomaalida etoobiya oo ay kaga tashanayeen danaha beesha jaarso ayaa waxay ugu horreyn ay u tacsiyeen eheladii qaraabadii dadkii soomaalida ahaa ee xasuuqadareedka arxandarada loogu geystay deegaanka oromada islamarkaana ay gacanta ka xaqdaran dishay iyagoo ku tilmaamay inay tahay dhacdadani fal fool xun innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun waxaan maanta halkan tacsi tiiraanyo iyo murugo leh aynu uga diraynaa shacabkeennii soomaaliyeed ee bishan taasaase aan ku jirno shanteedii lagu xasuuqay degmada daarulaba qabaleega degallu waxaanu leenahay dadka masaakiinta hoyooyinka carruurta abbayaasha uurleyda ah birmageydeeda ah ee sida wadarta ah loo xasuuqay waanu ka xunnahay waanan cambaaraynaynaa ciddii ka dambaysay xasuuqa iyo ciddii falka geysatay waxaanan ugu baaqaynaa in la horkeeno sharciga jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka etoobiya si looga qaado tallaabada ku habboon gebi ahaanba dadkii dhibtaa gacantooda ku geystay iyo kuwii ka dambeeyey labadaba maanta halkan waxaan beesha jaarso aan iskugu nimitay dhacdooyinka sharciga ka baxsan xuquuqda bini'aadamka liddi ku ah gaar ahaan dadkii soomaaliyeed ee lagu laayay daarulaba iyo belbeleyti iyo nawaaxigeeda waxa weeyaan dadkaas waxa iskama aan dad maare dhacdo dagaal ama xuduudaha iyo meelahaasa ma aha waa bartamaha etoobiya bartamaha oromiya weeyaan dadkaasi waxay ku noolaayeen ilaa 7 ilaa 8 fac ayay ku noolaayeen halka ay deganaayeen waa dad ka tirsan bay ahayn maamulka oromiya soomaali ahaan ayaa iyaga oo inta lagu ururiyey xere bilays ah ayaa lagu gumaaday oo la googooyey kadibna inta la gubay lagu xereeyey god lagu riday arrinan dhacdada noocaasa waa mid aanan weli adduunka ka dhicin qof inta la dilo qof la dilo waa la gartay qof inta la dilo la gubo haddana la qariyo oo la aasa meelna kama dhicin arrimaha noocaasi waxa weeyaan xuquuqda bini'aadanka wax ka baxsan weeyaan maxaan haddaba cambaaraynaynaa oon maanta halkan isugu nimiday haddaan beesha jaarso dadka facaas dadka sameeyey dhacdada noocaas ee foosha xun ee ummadda soomaaliyeed ee halkaa ku nool gumaaday ee weliba inay qariyaan isku dayey waan cambaaranaynaa waanan ka soo horjeednaa waana ka soo horjeednaa kuwii dhintayna waxaan leenahay sow kama soo horjeedno sow kama soo horjeedno waa ka soo horjeednaa dadkii waxaa sameeyeyna waan cambaaraynaynaa waan cambaaraynaynaa waxaanan shirkan ku codsanaynaa in dhacdada dadkaa laayay in la horkeeno sharciga oo tallaabada ku habboon in laga qaado ayaan dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka baanu ka codsanaynaa in dadkaas maxkamad la horkeeno oo sharciga la waafajiyo ayaan codsanaynaa waxa weeye beesha jaarse anoo ah oo magaalada jigjiga u dhashay oo ku bilaabaya magacayga Malyuun Yuusuf Ibraahim oo salaamaya beesha jaarso waxaan leeyahay xasuuqii belbeleytii ka dhacay dharaartii dhoweyd ee bishu shanta ahayd xasuuqii ka dhacay horta ilaahay u naxariisto naxariis waasaca ilaahay ha siiyo iyaan dadkaa leeyahay aamiinna dhaha dadkii kale awooday iyagana ka dhacay amaase meelaha lagu gumaadayo oromadu ay ku gumaadayso ummadda deegaanka soomaalida ah ee oromadan la noolayd ay ku gumaadayaan meel walba ay soomaali joogto allah naxariisto marka ugu horeeya ugu dambaynna waxgaradka culimowdiinka uqaasha dhallinyarada qurba joogta aqoonyahanka iyo hoyooyinka beesha jaarse ee deegaanka soomaalida etoobiya ayaa si guud ooga marakacay horumarka daaxadda leh nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hanan qaaday deegaanka sidoo kalena waxa ay ballan qaadeen inay berber taagan yihiin had iyo goor xukuumadda deegaanka soomaalida etoobiya iyo xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya horumarkaasi kala duwan ee xukuumaddu ku howlan tahayna ay kaalintii ku leeyihiin ka qayb qaadan doonaan mudane madaxweyne cabdi maxamuud cumar horumarka aynu gaadhnay deegaankeennu uu gaadhay 9 sano ee u dambaysay horumarka xawliga ah ee waxa weeyaan itus oo itaabsii ah haddii ay tahay horumarka laga gaadhay dhinaca biyaha hadday tahay horumarka laga gaadhay xagga caafimaadka beeraha waxbarashada wadooyinka horumarinta magaalooyinka inay ku timiday in badan oo loo fikiray
يدلال ولي مدى مدحوينه نشرفت لما مدحوينه عبد محمود عمر يو حسب جينا حسب الديمقراطية الشعب الصومالي دا يتوبيا عدا مدان اللي يوبوليس كونا بدقلية دي دقاكا مركي ميل سارين وصو تشيستي إنا كشقيان خرماركا يو وحويا وحصوصاركا بيرها ودوين كي عافماتكا وادوقتهين مركي وقدن بيسي كابد دوانجي إنا يسكوح داي دقموين بلن او اي هورتيد انتي عن لسمين مرنبا إن لا تجو أنا يصور تجلهين تاسنا وحويان أيهر جليين إذا كنا قالجا وحنا كصور تجدنا عد كصور إذا كنا كصور تجدنا كصور تجدنا وحنا كصور تجدنا عد كصور نبتجلي ذا كصور تجدا واد أركيسان ما ملك أنت استوان كي سنة قدام بيه وح أو قبطي هرم مركا وإنه أركينا بل ملك الإسكيد أي مجال التجيجة حدات إكتب جديدة هذا لامية ذا السمية ودوين كم معركة أن قبل استوان كي السمية وحويا وهرم مر وح وحويا een daarahan fogaqaa een arkayno waa wax soo kordhay weeyaan dhinaca dawladdu wax badan waxay ka qabatay wax barashada caafimaadka beeraha iyo hay'adaha iyo biyaha biyaha oo waaga hore kililkeenu u meelaha ugu oon badanay ahayd maanta waxa weeyaan meel walba magaalo walba sacabka laga dhargiya biyo laga cabaya taana waxa keenay xisbigeena iyo madaxweynaheena dawladda oo hoggaaminayo ayaa keenay in horumarka la gaaro inaan isbarba taagno inaan la shaqeyno nabadgelyada kala shaqeyno horumarka kala shaqeyno inaan maamulka suuban inaan kala shaqeyno isbarba taagnaa loo baahan yahay ma ballan qaadeen sidaa ma ballan qaadeen waa ballan way waxa weeye wixii hadda ka dambeeya waxaan ognahay waxaan isku ogaanaynaa inaan dawladdeena aan isbarba taagno sidaa taana ballan qaadeen waxaan si gaar ah inaan u tahneyna inaan isku garab taagnay tahay ciidanka liyu booliska oo ognahay nabadgelyada uu ka dhaliyay deegaanka xabad waa tii jigjigay noogu timid inta dhulkao dhan soo martay al-ittixaad iyo al-shabaab waxay ka samaynayaan dowladaha jaarkeenna wada aragtaan maanta cid xuduuddaa weli nooga soo gudubta ma leh xukuumadda wanaagga badan sharafta badan xisbigeenna wanaagsan intaba waynu u hoggaansannahay waanu garab gelaynaa wabillaahi tawfiiq kanan ku jira fooq kanan ku jiraa markhaatiya shalay buu jiray shalay buu jiray dee maanta soo ma jiro fooqaan ku jiray xawliga ay ku socotana waa taa la arkay biyaha meel kasta caqal kasta ee magaalada jijiga lagu garaaca biyo maydiin gelinaa biyo maydisiinaa baa la yidhaa anu xafiifta haweenka iyo ururada haweenkan u shaqaynayay waanan tegayay meel kasta mar kasta waana la dhaleecaynay waxa la odhan jiray mindhinaa junaante maxaa tihiin maantana namadna geynaysiin kinilkiinu baa laygu qasbay inta lay gujiyo qaata qaata inaad jigjiga tagno oon maxaa la yidhaahdaa ay dowlad deegaanka quruxda badan soo aragnaa la yidhaahdaa yaa laygu yidhaahdaa shalayna ma hadli karayn marka maanta haddaan meel walba aad saabo taga meel kasta waa faanayaa waxaan ku faanayaa nacam madaxweynahayga iyo xisbiga dimuqraadiga shacbiga soomaalidu tuu u galay madaxweyneena soo ma garab taagnin xisbiga dimuqraadiga shacbiga soomaalida etoobiya soo hiil yahooba kuma garab taagin cadowgooda allaha jabiyo oo ka dib u dhacayna allaha ka dhigo cadowgooda allaha jabiyo oo ka dib u dhacay allaha ka dhigo maanta waad ogtihiinoo deegaanka hadday waxbarasho tahay hadday tahay caafimaad hadday biyo tahay hadday horumar kaloo beeree tahay intaba meesha la maraya waynu wada ogsoonnahay ugu dambeynna waxgaradka culimmooyinka iyo aqoonyahanka beesha jaarse ee soomaalida iyo etoobiya ayaa hoosta ka xariiqay inay garab taagan yihiin waxqabadyada horumarineed nabadgelyo iyo nidaamka maamulka suuban ee xukuumadda deegaanku gaarsiisay guud ahaanba shacabweynaha deegaanka waxayna caddeeyeen inay hal meel uga soo wada jeedsan doonaan wixii dhibaataynaya horumarka ka hana qaaday deegaanka iyagoo digniin u diray cid kasta oo xaqiraysa horumarka iyo nabadgelyada ka hana qaaday deegaanka islamarkaana bogaadiyay waxqabadka xukuumadda haddaba waxgaradka culimmooyinka iyo aqoonyahanka beesha jaarse ee soomaalida etoobiya ayaa waxay caddeeyeen in shacabka deegaanku yahay shacab jecel horumarka iyo nabadgelyo ku wada noolaanshaha qoomiyadaha iyo shucubaha dalkeena Itoobiya.